diyaaradan oo ah nooca wax basaasa shalay gelinkii dambe waxay ku soo dhacday dhul beereed ku yaala deegaanka Bariire ee hoostaga degmada Afgooye ee wilayada Shabeelaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradan oo ah diyaarad ee leedahay xukuumadda Mareykanka ay ku soo dhacday deegaanka Bariire iyadoona ay gacanta ku dhigeen burburka diyaaradaasi ciidamada mujaahidiinta jabhada wilayada Islaamiga ee Shabeelaha Hoose. Dadka deegaanka ayaa sheegay in diyaaradu ay ku soo dhacday dhul beereed kaabiga ku haya Bariire. Diyaaradan ayaa ah diyaarad ay ku rakiban yihiin kaamirooyin iyo agab kale. Saraakiisha mujaahidiinta ayaa sheegay inay soo bandhigi doonaan burburka diyaaradii cadawga ee ku soo dhacday nawaaxiga deegaanka Bariire ee Shabeelaha Hoose. Dowladda Mareykanka ayaa si toos ah uga qayb qaadanaysa duulaanka ciidamada kufaarta ay ku soo qaadeen dalka Muslimka ee Soomaaliya. Diyaaradaha wax duqeeya ee ku wax basaasa ayaa dul heehaaba gobolada Koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Mana ahan markii ugu horeysa diyaarad dowli la'aan ah oo Mareykanka uu leeyahay ku soo dhacdo qayb ka mid ah Shabeelaha Hoose. Bil ka hor ayaa sidan oo kale degmada Awdheegle waxaa lagu soo bandhigay burburka diyaarad daroon ah oo ku soo dhacday isla duleedka degmadaasi, waxaana saraakiil ka tirsan mujaahidiinta ay noo sheegeen in la soo bandhigi doono burburka diyaaradan cadawga ka soo dhacday.